waxa runtii nagu soo noqnoqonaya ayaamahan oo ay dhageheena ku soo dhacaya qaarunkaa isaga ah ee baarlamaanka uu baaskareeyey, inkastoo la sheegay in la joojiyey oo dib loogu noqonayo, haddana wuxuu nina casaa lumay oo waa la soo helay. Maxaa layga farxay? Wuxuu berriba waa lumiye. Inta kitaabka Ilaahay miiska dowladda aanu ooliyo meelaha wax laga maamulo, maalin walba wax lala yaabaabaa soo boodaya, haddana mid kale soo boodaya. Waar inaga qabta, waar inaga qabta. Dee milil guudkii lama dhayo. Waxaan khudbadeenan aynu ku soo urursanaynaa xalku waxa weeye, maalin walba xeer xiimayo oo xul ma hor joogsan karnee, in runtii la yidhaahdo waxyiga samaawiga ayaa Ilaahay ina abuuray noo dooray aan ku daysan. Kol hadday imanaysa miyuu khilaafay? Bal haddana dib u eega, dib u eeguna ku jiri mayne xalka dhabta aanu guurno. Ilaahay wuxuu yidhi alaa lahu lkhalqu waalamr. Wardadiyo Ilaahay arrinku le wuxuu leeyahay khalqiga, abuurka, amarkana wuu leeyahay. Labadaasuu Ilaahay israaciyay, anaa idin abuuray amarka iga qaata. Marka dadku hadday idhaahdaan waa run oo waadna abuurtay, laakiin dee amarka ma lihida annagaa leh, waa kala kacsana. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi Ilaahay namaad abuurin oo kale. Cidda tidhaahda Ilaahay nama amartid ama sharciga iyaga ma haysin, namaad abuurin bay u dhigan tahay. Waxaan xusiiso aan dadka xusuusin lahaa, inkastoo malaha dhowr ciqdi ka soo wareegeen oo ay isbedelba yimid, dadka qaarkoodna dhinteen, qaarkood yaryaraayeen waqtiga, xeerkan isaga imika la yidhaah xeerka kufsiga wuxuu ka mid ahaa xeerka ciqaabta guud ee uu lahaa Taliyaanu. Rugka koor baa la odhan jiray, Hindidu wuu iibgeeyo mar lagu dhaqi jiray, wuu se iska bedelay qarniyo dhexe ayuu iska bedelay. 1900 iyo 30 buu xeer u ahaa, kii baynu soo qaadanoo lasoo waariday. 1900 iyo 93 ayaa baarlamaanka la keenay, ee madaxweyne waqtigaasaa keenay, sidan oo kale aanu khudbadaha uga dignay. Waa 25 sano ka hor, rubuc qarni. Xeerkan kufsigu markaa kaa ciqaabtu ka mid ahaa. Waa noo yeedhay, wuxuu yidhi maxaa ku diidantay hero? Waxaanu yidhi bal waanu kusoo tusi doonaa. 11 culimaan waqtigaa ka mid ahaa baa loo saaray, 125 qodoba diinta khilaafsan baanu ka soo saarnay, halkii baa lagu joojiyey. Isagii umaayo kale waslad ka mid ah, nimankii berigaa waday ayuunbay soo celiyeen. Markay sidaamalaa diintii imika waa laga caajisay, haddana waslad ka mid un baa lasoo fujisanayaa, oo haadihii iyo raggii berigaa waday kolba ay soo celinayaan. Wax yar waxaan dulmari lahaa iyadaynaan dheeraynaynin, malaha dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay waxani wax iska sahlan. Waana laga yaabaa raggii baarlamaanka ahaa ee qalinka ku duugay in ragga qaarkood khudbadda dhagaysanayaanay fadhiyaan, laakiin waynu cudurdaari karnaa maadaama ay dalwaalahayna odayaalo oo muslimiin oo cibaadaysanaya. Wax badan baa hadda mashquulku iska badan yahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdeen war dee maba akhriyi karnay inaga sii daaya, ama qaarkood aanay akhriyin, ama qaarkood wax sahlan ay u haysteen. Way dhici kartaa, haddaynu cudurdaarna weeye. Laakiin aafaadka uu xambaarsan yahay 14 qodobo kamid ah ayaan yala dul carari lahaa, oon dareerin lahaa. Dabcan iyadoo khudbada iyo muxaadaraduna ay kala duwan yihiin, oo khudbada in lasoo koobay, waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira shareecada khilaafsan. Horta marka hore waxay inagoo sheegi doona ceebihiis ayaa waxay ku bilaabeen xeerkani inuu waafaqsan yahay shareecada, waa iftiraac cala Allah. Ilaahay lagu been abuurtay weeye. Xeerkan aanu soo wadnaa sharcigu khilaafsan yahay, mana waafaqsana shareecadu, waafaqsan yahay mana waafaqsana, waa been abuur. Qodobka saddexaad baa saa sheegayeen. Xeerkaa isagii waxa sinada la yidhaahdo uma aqoonsana siduu sharcigeen u yaqaano. Sinada wuxuu u yaqaanaa waa xeerkii gaalada caadiga ah, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Westernka. Waxay u yaqaanaan un qofka marka la qasbo, laba nin haddii ay isfuulaan, laba naagood haddii ay isfuulaan, nin iyo naagay haddii kala sinaystaan oo is-ogol yihiin, sina lama yidhaahdo. Xeerkana way ku sugantay faqradda u horeysa, waad akhrii kartaa. Waa qaanuunka gaalada caadiga ah. Laba qof oo kastoo is-ogol oo galma noocay doonaysa ha ahaatee isku ogolay, agtooda sina kama aha, waanay ku xusan tahay. Marka sinada waxa la yidhahdo waa la iska samayn karaa wey. Dad iyo how, mar hadday isugoshii dhankaa doontaan u ridabay ka dhigantay, rag iyo dumar dhinacaa doontaan u wada. Xeerkan isagiisina wuxuu yaqaanaa waxa loo yaqaan xagga sharcada ikhtisaabka ama kufsiga. Kufsigaas un buu leeyahay kaasaasina ah, waa cuqubo yeelanaya. Cuqubadii maxay noqotay xeerkan ku jira? Cuqubada xeerkan loo dhigay maaha tii islaamku u yaqaanay, qur-aanka iyo xadiidku aan sheegeen ahayd in qofka ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo, waa xabsi.
marka waa taqyiir li sharci illaah ilaahay sharcigiisa baa si cad loo bedelay aayadii ku sugnaa suuratu nuuri aayadii kale axaadiithii nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam halkaasaa la iska dhigayo waxaa la gebiga cuqubadaaba kufsigaba waxaa lagu bedelayaa xarig dilna male karbaashna male sidaana waxaa tilmaamaya qodobka shanaad oo aad ka akhri karaysaa xeerkan isagaa waxyaabu shareecada ku khilaafsan waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabu qasbo wuu kufsaday wuu kufsaday weligoodba ha isqadaan islaantiiba afka marorisa odaygii diidiiday markaasuu isna riixay oo xoog buu kaga qaaday maxkamaddaa la soo taagaya ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisi rag badanoo waxaa laga yaabaa se hadday u dareensay war inaga joojiya bay odhan lahayaan habruu inaga hor imanayn sidoo kale de islaantu waanay dirqii karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo de isxudxudanaya hadduu midigka kaloon ogolayn ku sameeya waa maxkamad waxa qasab la ydhaha unba agtooda dembi ah waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado waa qodobka toddobaad waa dembi waana maxkamad taa macnaheedu waxa weye nebi maxamed baa markuu caasho guursaday dembiile ahaa hadda u fiirso da-da lagu qaan gaadhaana waynu sheegi doonaa uba 18 jirba 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad xarig intaa la eg baa qofkaa la marinaya odaybaa inantiisii guuriyay ina yarbaa 16 jir 17 jir baa loo guuriyay gabadh waa maxkamad dembiil ayaar weeye dad qof aan waxbaba dooran karayn inuu qaan gaar ahayn ayaa loo guuriyay halkaasay taasina maraysa dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan in loo guurin karo gabadha waalan loo guurin karo sabiga loo guurin karo inanta yar loo guurin karo zawaajul maslaxa bay fuqahaadu u yaqaanaan kutubteena macruufka ah dee fiqiga guurka danta ku jirta weeye hadday gabadhi tidhaahda ilmaha yar waa inuu wanaagsan oo nasabkiisu fiican yahay xooluu leeyahay anaa korsanaya 17 jirkiisaba hay ahaado oo sidiisaa ku korsanaya dee ka dhursku baa la odhanaya dhaqankeenii soomaalidana way ku jirtay markuu nin qolo jeclaado wuxuu leeyahay nasabadoodii ehelkoodii ummaddoodaa wanaagsanoo inantaasaan ka guursanaya iyadoo yarbaa loo meherin jiray siduu nabigu u korsaday caash markaa korsaa la odhan jiray kadaalik nin waalan gabadh waalan qofku hadduu dantiisa warka waa la isguursan karaa waa guurka maslaxaddu ku jirtaa layna qofkan dhiman haddii loo danaynayo khalaas waa loo guurinayaa weligaa markaa u aqbalayaa waa dembi halka waana la xidhayaa qofka arrintaa gala 18 jirkoo ka diyaryah qodobka 8aad ama arrintaa 8aad ee balaayada ee ku jirtaa waxa weeye qaangaarka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baaskareeyeen 18 jir 17 jir 16 jir 15 jir midna qaangaar maaha salaadna laguma laha soonna laguma laha sekana laguma laha xajna laguma laha waxbaba halkaana diin dhan baa duntay oo daaqada laga tuuray sidoo kale waxaanay qaangaar u aqoonin shareecaddeenu sheegay qaangaarka u taqaano ah hadduu qofku biyaha taranka helo ama dhag gabadha naasi ay usoo baxaanay dhadigaato oo dhiiggii caadada ay hesho waa qofkii odhani karaa waxaa dhacda dadka barwaaqada ku koray ilmuhu isagoo 12 jir ah ama 10 jir ah ayuu dhali karaa wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado oo markaas caruur dhali karaa taana laguma qaangaaray ku leeyihiin xeerkan waa arrinta 9aad ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada rag iyo dumar badda islaamku waxbu u yaqaanaa dumarkana waa jirhkoo dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood raggana waa xudhuurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa halkan cawrada agtooda waxa weeye marka qofku ciqaab yeelanayo cawro fayday waa marka uu intaa yara xumaysta banneeya nin iska yar lagu xidho xubinta taranka iyo meeshaa qashinku ka baxay intaa yara hoos ee dabada iyo xaggan hore intaa yar markuu qaawiyo weliba meel fagaaro ah dhexdiisa uu isku qaawiyo intaa ka tuuro ayaa cawro la yidhaa laakiin gabadho haddii ay dee iska gashan tahay nigis kayshaligii iska gashan tahay meelaheedaa iska marayso cawro maaha ninkiina cawro maaha waa ta keenta markaa dee in yaru intay gashadaan inay isqaawiyaan waa akhlaaqiyaadkii ayaa halkaana daaqada laga tuuray xeerkani marka uu ka hadlayo cuquubada sinada ay ku sheegaan ceer ciqaabaadka kufsiga dadkii bay kala saareen diinta ilaahayna ma kala saarta dembiilu waa dembiile waxay leeyahy kaasi waa madax kaasi waa maalqabeen
kaas waa ilmo yar kaas waa oday dadka noocaas cuqaabtu cuqubadoodu waa nooca dadka caadigaana cuqubadood ummadiiba sidii wax xeerkii yuhuudda leh yuhuuddu way kala saari jireen dadka halkana waa la kala saaray xeerkan isaga arrinta 11aad ma yaqaano waxa bayinaadka la yidhaahdo ama caddaymaha sharcigeennu wuxuu leeyahay qofka haddii sina lagu sheego ama sina lagu soo eedeynayo afar markhaati oon dumar ahayna rag ah oon caruur ahayna rag ah oo arkayay waxan oo isku jira waana wax caddeeya intaa haddii aan lahayn qofka sheegaaba la ciqaabaya halka waxay ku leeyihiin ilmaha yare hadduu soo cawdo oo idhaahdo waa lay fuulay gabadhuna ay tidhaahdo waa lay kufsaday waa laga qorayaa maxkamad baa la saarayaa waa la xidhayaa kii waxaan geystay iyadiga meesha waa si ay u waalato dadku madaxa isla galo qoyskii baa wareeraya odaygii islaantii waa la isku diray bulshadiina waa la isku diray waana iska macruufo sababka fitnadu markay badato nin iyo gabadh baa isu caloonaya mayse seegaya ama gabadh baa doonaysa inay ninka aargoosato kadibna waa way ashkateynaysaa waxay leedahay way kufsaday ee halla ee eego ayay leedahay waa runteed baa la leeyahay wax kaleba caddayn kaleba ma jirto waa caddaynta ugu adag waxa sinada la yidhaahdaana caddaynaha xagga shareecada xataa dumarku ma galaan oo ma galaan addoommu oo ma galaan caruurta yarar iyo sibyaantu qodobka 20 ayaa sidaa sheegaya iyo qodobka 7 ama 10 labadaba xeerkan isaga ahay si kale wuxuu sheegayaa ilmaha yar iyo qofka waalan in la ciqaabi karo hadday wax kufsadaan sharcigeennuna tii qofku mukallaf waa inuu yahay marka ciqaab la marinayo khitaab alwadci iyo khitaab altakliif wax la ilaa baa jira usul fiqigo wixii dhibaatee jir uu geysto waa lagu xisaabtami laakiin ciqaabtii la saarayay qofka dhammayska tiran sabigiyo ma laha qofka waalanay halka waa loo fududeynaya laakiin waa la ciqaabaya bay kuleyin qodobka 5-aad qur-aan baabay ka dhigteeba qodobka xeerkan laftiisa waxay kuleeyihin xeerarka wixii khilaafsan daqada laga tuuraya stoorkiina waxaa ku qornaa wax kasta oo khilaafa qawaaniinta shareecada waa laga tegay halkii unbay geliyeena waxay dhahan xeerkan iyagoo si aada u adkayn ayoo riixaya wax kastoo qaanuun oo khilaafa isaga ayaa la tuurayaa bay dhahan 5-aad baa sidaana sheegaya arrinta 4-aad ku jirtaa waxa weeye ma ogola xeerkani cafiska iyo sulxa waxa la yidhaha ilaahayna wuxuu uhi waa an tacfuu aqrabu litaqwa gabadh baa wax lagu sameeyey nin baa wax lagu sameeyey qofkii wuxuu waan cafiyebaanu gabadhii la kufsada hadday tidhaahdo anigu ninkaa la iima ciqaa waan iska cafiyey meher kama rabo arshul bikaara kama rabo waan cafiyey cafiska sharcigu tixgeliya kani maba lahaba wax cafi sabab ma lahaba ilaa wa ilaa waa in qofka ciqaab la mariya qofkana waxaan isagee qofku galayna hadduu cid u geysta shaksiya shaksigaa la weydiinaya waxaaya waxaasan cuqubo xaq u leedahay ma lagu mariyaa hadduu haa yidhaa waa loo mariya hadduu yidhaahdo waan cafiyna waan iska sii daynaya xataa naftii la dilay cafis bay leedahay marka kana cafisba ma leh engeeg ugu xiraya wixii soo hormaraa halkaa waxaynu aragnay 14-kaasaa tusaale inoogu filan oo yaroon idinka soo qaaday dadku wuxuuna iskama maqlayaan meelaha marka wax laga hadlayo war malaa waxaan yare la sheegaya wax yare oo iska sahlan waa diin la-aan marka lasoo ururiyo taasaa odayaasheennu baasgareeyeen iyo madaxdeennu oo dadka maxay u ilaaliyaan talow ma siyaasad ma dhaqaale waxa waxba kama jiraan haddii diintii noocan tahay idan waxaynu kusoo ururinaynaa yuu idin dul marin meeshaa taagintii waa meel xasaasiya markaad saxeexada xeer laga yaaba 100 sannadood in lagu xukumo oo shareecadana uu khilaafsan yahay adigoo geeriyooda xabaasha lagu cadaabaya aakhirana maxkamadda ilaahay baa taaganta ilaahayna awooddiisa baad ku haystaa subxaana watacaala marka waxaa ilaana ka toobad keena wixii aa samaynaystaan u fiirsada oo daraaseeya waxaasoo dhanna waxaan soo ururinayaa marka horeba waa in deeguddiidii culimmada ahay la magacaabe xeerarka iyo nidaamka eegaysi ee marka lasoo diyaariyo loo bandhigayo la odhanaya bal shareecada weega markaa shareecada wixii khilaafsan dhinacaasa layska dhigayaa wixii shareecada ka soo horjeeda waa la saxayaa intaanay taasi jirin maalin walba hay-ad lacag xambaarsan oo rooreysa ayaa imanay soo dabeetanaa odhanaysa aqlabiyadun siiya garsoori marka la weydiiyo wuxuu leeyay dee baarlamaankaa soo baasgaray baarlamaankii marka la weydiiyana wuxuu leeyay war meelo kala bahalka laga wato waabaan hor joogsan kari weyne waxaas kaa socon maayo waxaynu kusoo ururinayaa dheerayn mayno ee waxa laga maarmaanaynu khudbadeennuna mixwarkeedu ahaa maalin walba wax uskagaysan kama hortegi karnee diinta ilaahay inu soo noqonno oo kitaabka iyo waxyiga aynu ku dhaqno waynu ku dhaqi karayna hakrashaa jirta ee itaal la-aan maaha laakiin waa hakrasha baynu odhan karna runtii markaa innagoo xukuumad iyo shacbiba u wada jirna ilaahay waxyigiisa
وإنا راعنا معها اختياري وفرض وواجب ووحي لها ينقع قبينا يهدي أين يالي وينه.